haddii lagu yiri badhool badan baa halkaa ku jira biyaha aniga iska leh. Waxaan maqli jiray Israa'iil ayaa dhulka reer Falastiin derbi ku wareejisay. Maqal way soo dhaaftay Kenya oo dhaqanka Yahuudda xambaarsan ayaa hadda Kenya ku wareejinaysa. War birrigii waa soo dhaaftay oo Kenya hadda badda inagu haysataa. Adduunyo goorma beerlafo yeeshay? War baddii berri midna dhaafi mayso. Ma ku kuyaana haweysatay? Waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa ushiisa lagu dila. War damac caanbahalnimada waa bareere bareeru oo kaca. Intaan kala qaybsan lahay cid kastaaba wayna haweysan. Ma kula tahay damaca Kenya kiina midayn lahaa inuu yahay? Hadalka ma taagna arrintan waa bareer. Waxaa la yidhi baadi kugu raagtay lihi baad moodaa Kenya hadda badda inagu haysataa. Yaga aqbalnataa Kenya dhul horaa ku maqan haddana mid kalay rataa. Waxaa la yidhi wax badso wax beelay dhashaa aarmay kii hore weyda bareeru oo kaca. Kulli ciday Soomaali ku kacdo kabahi ka orodda war Kenya wuxuu sheega qarankani bee ma noqon dhulkayguna daaq ma galo baddayduna baddayduna iib ma aha. Nee waan ku weydiiyey kalamaan ma dhegaysatid? War naga tag. Oo maxaa dhacay? Mar dambena su'aali ma weydiin kartid sabab kalamaan ma dhegaysatay. Markaad leedahay maxay sheegtay ma tiray? Horta sheekadan kalamaana markii aad maqashiin hoow maxaa tiriya may erti midimidaysay maahino. War ninkani miyuu bataynaya? War abeeshaa ku cuntee jidow maru way. War dhawacyada muu ku talaabsada? War jidaadkii horay u raayeene maxaa cusub? War war mahaytow maybaa usuba oo geega jidna lan hiray ha waa gabar fiyoore fiiriya waa igar fanax le fiiriya waa gabar fiyoore fiiriya waa igar fanax le fiiriya. War nimayow arooska ina caligeedi maxaa mar walba ku soo aaday xilliga dhibaatada hadda ka horayado lagahayo oo dhiiggu daadanayo ayaa ina caligeedi arooskiisa oo Nairobi ka dhacaya fanaaniintii iyo qaybgalayaashii diyaaradda loogu daldalay maantana jidadkii loo xiro dadkii meelay maraan ay waayeen. Waladeer ka fariista caligeedi shalan ra'iisul wasaar u ahaa maantana noodi nool buu taageeraa jidku roona loo xirayaa xaada yaale haddow xaalku sidaan yahay. War ma fahmin ra'iisul geedi maqaamka muqdisho uga hadlay qoondada inuu ka dhamaatay? War ninku waaba meelood waraadinka waxa doorasho dalka afartiisa gees ka dhacaya maxaa aroos iyo hawliis idinku mashquulshay? Weli doorasho maysaysateen weli weli doorasho maysaysateen Axmed iyo Xidig fodamiso gelisin Kenya iyo Itoobiya ma u kala safteeno kananaale kana adale labadooda keeba waad garan xisaabta misigeetii mirale xildhibaano way iska gurataa. War labada madaxweynaba baaldiya lacaga codadka loo riday marka ma baaldiya baaldi ka fiican? War haddaad naqli jirteen Kismaayo iyo Kistaada kaarahaaga lagu soo daray ogaada. War magacaas waa la bedelay hadda waxaa Kismaayo xildhibaankaada? War Kismaayo county iyo kilil yaa ku adkaaday? War nimada doorashada Kismaayo inaysan dhabahayn maanta waxaan ku ogaaday markii aad sayid Sheekh Axmed Muyoobe ay gabadhu la tartantay. War waa dimuqraadi waa gender balancing naloo keenay Cabdirashiid isaga ayaa la tartamay. Hadduu xildhibaanku qaybsamo midbaan ali ku siin laa midkiina umaadana waan ka bedeli laa kiigana waan ku dariyaa. War labada doorashada Kismaayo ka dhacday beesha caalamka waa ka qayb gashay doorashada Axmed Madow waxaa beesha caalamka ah xildhibaan fiqi doorashada Xidigna waxaa beesha caalamka ah sayraar laandooyo orgagii qaramada madoobaan halkoob aaday. War nimada anigu waxaan garan lahay labada madaxweyne kii aan u hambalyayn lahaa. War Facebook gal ninkii gaari magaalada geeyay u hambalyay. War war ma haysaane madaxweyne xildhibaan Xidig ah wuxuuna yidhi gacalo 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 galabkaygii midigo waan guulaystay gacalo labadii nolol baa u soo jawaabtay madaxweyne Xidig oo waxay tidhi iska celi ninka adiga la galay la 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 tartanka oniyo ku aqoonsane Axmed Madoobe maqlaa ka jawaabay waan goofay hinayaaye waan waan guuxayaa
قعرو بقديني يا قعرو ورورك يا تو هسلحن كذا كومغن وحير شعب جنرو بنبع وريالين ورما هيساني تسمعيك اسمعي اذا كدكت دور الشحر يا حلال دور الشدي دور الشضا ويدد وينو عدكو السيين بقال هذا ورشيخ قبل كشبه اللي ضد حيمانتك بعد نكو بي اللي باتنا وقلت ديقانا ايه مركو وردد وينها الدقمدو دورتين ما انت انا كورن بي سوقي ما دين دبديدنا قدومية ايه قدومية كلقين ايه وليبا سيستم لما يسترون قلت ديقاني سي دورتين ما ملك شبه لنا قوبتوك بوكاها ورد بلوشو در رايد كوابش عارم كوكيل كاها نقوبتوك بيقونا كاهاين مركا مسيد عبا وحلو دورتا عبا دورشا مقعيد الله مسوح هذا القاب امي سان كودة لأبنو قولو ياشا دقانك دادك دورتا لحين دو غاسا الربا وروح عدد كوكو قوابين انا قولو دقان اي سميستان هو قول ايسي واتهليل ساتح وردد كي لنبيه دريري وانه دريري انسو مالي دو قولو دقان ولا للي تالا يهارتا قولو دقان كون مقدشا هايستان وح ورشي قو قد بيا وايو عدر مقدشين قولو دقان اي يالطوي دادك يدو دورتان كرسي يريسه وقلنتي ملا فلفوري مسي ولي ماشي ويلا ورور ما هيساني قدومي دول كبنادر اهنا بدوغا مقالنا وحالو امك عابا يحل دبان عمر فريش وكم اذا هانتري وقام ياشي كوعه وروح انا سلاح قرب جوع سبي كينا يالي من اللي يخانا يا مقعابين وروح لما مقعابين نقو ما عسبه والا دورتي قوار مار مقلعينا قسما قدومي انا نقاي لكن انك محانا وقصيها نكي هابرتايا عروسا اذن كين لي ما هينو كل كان له واي ما يكي اصله صحاي وركي اكن اكاس بكاف باس لري نو دافي يا قاي ورور ما هيسانه ماشي دورشه حر يا حلاش هاي كدخلي وا دغمله هبيو شركي مدده كسودينا وا لوو دورتي غلو غورتي انتي او غورايان ما نو الله كعفي دورشه قد كو ولاته هبيو واخ با لوو ما دورن خير با لا انسحي هدا كدب انا غورتي لا سوخليا وير ليرر مد ولا اسكرهان حتى با اسكلافين مارغاسنا warriyo qoladan aan jaar kanahay doorasho badana qadara ku soo socotay soo dhaweynayaan hubiyo in degad ba lagu dhisay xulahaaga ka digi doonta hey hey oo qadar ba ku soo socotay hey ya imaraad kine halko aaday war barbaran jiraana hey kalow ba la imaanayay waraada doorasho ayaad ku mashquulshaane talyaash ciidamada qalabka sida ayaa marka faraad la bedelay kuwa kalena waa la magacaabay war bedel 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 waa maqli jirna meesha loo baahan yahayna ma mar jirine yaa lagu bedelay ragaan war miyaadan maqalinkii tarmuusku shaaha ka qaboojiyay ee koobabkii bedelay war lankanka hor dhiibe war ka suug haani hor la naga doonana mal ooga war talyaash cusub magacyadooda naga dhageysta talyaash militariga waxaa loo magacaabay general odawa yusuf raagi talyaash nabasugud waxaa loo magacaabay general fad yasin taliya booliska waxaa loo magacaabay general abd hasan maxamed taliya sulubtan waxaa loo magacaabay general maal abdirahmaan aadan war maalan hore general turyar may beereey shabaab may ka faa'iideysadeen afarti sano ban taliyaash afar mar la bedelay war war may isiina dorkad ku walateen war maxala la ismiray war may ka dhaxtoos ba dhacay alay saqday dhahay waxay ka looga soo dhacay boalay jirib saliga al shabaab halkaas ku lahayeen ajaniban la wacnaa ajanib ajanib kaan aan duci ka soo dhacday بيني وارون وارون بيني وارون وارون warmaya warun ku suganiyo war warmaya saare maanta waa maalintii la dhisay baarlamaanka imbagaati war waxaan baarlamaanka wareeri ma saan dhalay war asaga ba carta aad dhashay waa maalintii keenay naqabshatay taariikhdu waa mudan wajira marqati le wajira marqati war doorashadii imbagaati ka dhacday iyo talada kismaaya ka socota maxaa isku soo aadiyay hadda laga aamus labadaba keenya wadatay mid daabiyay mid jiq maayad guzaat ya makeya wala taayagana warwar ma haysane dagaalkii shabeelaha oo suuru kululaaday waxa ku ogaaday sargaalkii dagaalkaas oo gaaminay ee abd cali raage wala dalacsiyay war sargaalka miya baa ka si kamid ahay ayaan tan dalacsiinta baa ka si yalahayd war allah u naxariiste fay cali raage miyuu la dhashay sargaalku war allah u naxariiste wax maanta rintay wa xasan maxamed siyaad barre war kulligi wax siyaad barre arkay wallahi inuu ku jirin war maxamed siyaad barre aniga arkay oo bixi ka caanka
Soomaaliyeed iga daaka aan kiyo ku wiishalayta noo keenay waraado naga tag anaga way naqxiyeen be wariya siyaasi sheegay habsan xasaasi ka gaadeen beero usna si yahay ta falado ayna warqorkaaga ha qaaci xaqirono tashay turun turato kuftay dacday ayaa taqaan talabiseeto luntay ayaa tihiin war maxkamadii sare budland waxay jilta washaa ku xukuntay saddexdinna lagu eedeeyay kursigii dilkii caayshay liyas ur eedeeyay maxaad u leedahay saddex jeer aad dilta washaa lagu xukuma maanta u dambaysay nimo amre waan maqli jirnay kuwaasay maanta si toosan u haysata walaal waxa la yaabay madaxweyne kasta Soomaali markii la doorto waxa loo qaaday heestan kiinka saari la waakan waaba ka sii darayaanba war heestaadi in ka saanu koowde may atakin sheego kiinka saari la waakan turun turay waakan walaal waxa la yaabanahay kala maan matiyaatar bay isku bedeshay may maktabad bay isku bedeshay ama shineema naqati war jacayl gale kala maan laga dhageysho in bil caashiq weeye dhag haday ku tiraado sanbabkaaga dhexdiisa dhamacbay horaysaaye adigoon ka dhamayn inaad dhaayaha saarto iyo dhoola cadayntuna dhayma ku noqon layd dheeligiisa jacaylka qofku kaala dhexeeyey hana waayey dhankiisa dhegankiisa necbay iga daa jacayl war maxaad u dhiibaysay yaray ii dhegayso yaakhay cishqigaaga ka yaabay dhibkiisa muddaan yebel caashiq la yuuraray meela yegleelidda guurka haddaad iga yeesho haddaad yar yar dhowrayay ciis wadan layde kayowmu jacayl iska yuuban ya'diisna la gaarin ma yeesho wanaaga yahuuyay dhaafi yaabkii horaa mid kale ka daba yimid war saas maahana waxaa la yidhaah jacaylku xariifsanaa midii ugu fool xumayd haweenka intuu xalxalay xariirtan daawo yidhi dhegtaydana ku cawilo codkeeda xareerka badan wax loo soo xiisa iyo xadiis nebiga iga dhiga war hadal jacaylkaa ku joogsanida ila wuu jabayaahe maanta yow jacayl ay cas xusiinayna ambaray xusuus baa geela lagu hargeeyaa ma lagu hayaa eeddo jacaylo ma yeele ma yiiqe wuxuu leeyahay fadlan haddii aad ku cusub tahay jannalkeenna subscribe dabadeedna furo gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinayno.